بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كسور دوادا مركلة مالين كلا يا حلقات كلا برامج كني سرت نلاشة وعين بدي أكجع هذا الله وحيا بعين نسلا إني وحي سامين يعني هب فكر كنا ينول المعلومات كنا وياي ما أنت وحين كهذا لنا وسويدين لنا سؤال مالين دويد أنا قلت أفتر كيك الويدي oo aan jeclaaday inaan uga dhigno hal xiraale maskaxdeena su'aashaas waxa weeyaan maxaad rabtaa in lagu xasuusto marka aad tagto maxaad rabtaa in lagu xasuusto marka aad tagto waxa laga yaabaa ilaa dhowr iyo kooban wareysi inaan galay kala duwan oo muuqaal leh ee magaraysay cod leh live leh oo kala duwan su'aalo badan baa inta la weydiiyaa badanka laakiin سؤال حي سهل وان جعله رمتي يا مسكحتي ذا كفك السيا سؤال شني كمد بيحيد أبدا كوح الويدين يا حكيتكو كورتي يا حكيتكو دلطي يا قور ما بحان سميزي لكن سؤال شنو حكمتي سؤالها ما مسكحت هذا عارينا يا مسكحت هذا تلمينا يا بيكمتاي ما دامو عينو أبدا كتاد سلامنا هاي وحن سويدين محاد آخرا لتغيسا لكن أبدا كيسمو ويدين محاد الدنيا ذا كتغيسا marka su'aashan wax weeyaan maxaad adduunyada kaga tageysaa marka tagto maxaad adduunyada kaga tageysaa weeyaan su'aashan tagistaas aadna yar su'aal laho tagista ma dhimashaan ka wada markasta dhimasho ka wada kama wada waay dhimashadu waa mid kamid ee tagista oo adduunyada wad ka tageysaa ha laakiin tagis kala jiri kareysa tusaale ahaan hadii aad dhoofto oo kale oo baahi ay timaado dalka ka dhoofto oo kale maxaad dalkaaga kaga tageysaa shaqada haysaa imka Soomaa shaqada hadii aad ka tagto maxaad shaqada kaga tagaysaa meesha aad ugu aad joogtay aad wax ku ahayd aad ka shaqeyn jirtay ama wax ka baran jirtay ama aad ku nagaan jirtay maxaad kaga tagaysaa markaad meel kaga tagto maxaad jeceshahay inay dadku kugu xasuustaan waayahay waxaan doonayaa marka inaan isku yara dhafo oo isku yara daro dhowr su'aalo jawaabood mid aan anigu leeyahay iyo qaar kale oo aan yar baaray oo markii aan baaray aan isiri jawaabo cudoon bay noqonayaan laakiin adiga markasta jawaabtaada waynu ka rabnaa oo waxa laga yaabaa inaad ka fikirtaa baan doonayaa su'aashan su'aashan way jawaabti ugu quruxda badnayd su'aashan jawaabta uu noqotay waxa ahayd waxaan doonayaa inaan kaga tago raadkii uu Nabi Maxamed kaga tagay calayhi salaatu wasalaam ummada aynu si yar falanqayna marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo shakhsiya buu caalamkii qof isagoo hal qof buu caalam bulshuu ka dhashay Soomaa reer Makkaada ku dhashay ummadii halka taagnayd ee halka joogtay waxa uu bedelay hanaankii ay u fakarayeen buu bedelay waxa uu bedelay qaabkii ay u fakarayeen tusaale ahaan hadii aan ku siiyo kaloon iyo hadii aan ku baro sida loo kaloomaystaa way kala duwan tahay hadii aan kaloon ku siiyo maalintaas aan gaajada ka biyo laakiin hataan sida loo kaluumaysta ku baro waxaan ka biyay gaajada dhammaan intii aad noolayd oo dhan waxa laga yaabaa waliba adiguna inaad xirfada barto kuwa ka yaryaro adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa aad sii bartay oo dhan noloshooda dhan baan gaajada ka biyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadii uu ka dhashay ee uu ku dhex noolaa waxa uu bedelay qaabkii ay u fikireeyeen buu bedelay isagoo oo bedelaya ciddii ay caabudayeen ee ilaahooda ahayd dabcan isagoo degargaarka iyo magaranaysa cidmada Alle ku socda haddana ummadii halkaas ku noolayd buu garaadkoodii bedelay qaabkii ay u fikirayeen buu bedelay ilaahay ay caabudayeen buu bedelay markuu bedelay ee uu islaamiyay waxa uu badbaadiyay if iyo aakhiraba ummadii halkaas deganayd ummadaasina ilaa maanta inaga waxayna bartay ilaa maanta inaga ifi aakhiraba ina badbaadisay saameynta intaasi leeg baa uu ku yeeshay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee adduunyadan saameynta ku yeeshay gaal iyo islaamba waa meel la higsado meesha u sarreysa soomaa meel la higsado waa meesha u sarreysa qof bini'aadan inaad bedesho oo aad ilaahiisa ku xidho oo aad diintiisa ku tusto diintii rasmiga ahayd ee bartaa meesha ugu sareysa waayahay maxaa lagu xasuusan karayaa jawaabta labaad ee quruxda badan maxaa lagu xasuusan karayaa waxa lagu xasuusan karayaa
إن أن أها قفكي أن أها قفك بن آدم كي يوحى أولي هاي أستامو أغارة إساقا سؤال هان هدي بقول قف عاوة يتعوانا يانو بقول كا قف إسكودا يعني آنيغا إن نقضان مرنا إيمان نقون كاران سي كستود سكودا يدو إناد آنيغا إن نقوتو إيمان نقون كرتين سي كستود آنيغو سكودا يانان آديغا كون نقضانا كومان نقون كرو waxa kulkaas ilaa igu xasuusanayaa inaan anigu aniga isaha oo aanan qof kale ku dayin oo aanan qof kale iska dhigin oo aanan qof kale afkiisa isku dayin inaan isaga oo kale noqdo qof kale isku dayin inaan dhaqankiisa oo kale yeesho qof kale isu dayin sidoo u socdo inaan u socdo qof kale u dhaqmin sidoo u dhaqmo inaan u dhaqmo inaan anigu aniga ahay dabci gaar aan leeyahay qaab gaar aan u dhaqmaa si gaar aan u hadlaa wax gaar aan ku qoslaa qof baan ahay jira oo qeexan sida aakhiro kelidii la soo saarayo barifkana kelidii u jooga waa laga yaabo waxyaabaha qaar inaan cid kaga daydo laakiin si kasto oo ugu daydo si kasto oo ugu daydo haddana waxaan leeyahay wax kasta haddii aan isku wax samaynayno waxaan kaaga duwanahay sidaan anigu u samaynayo haddii aan dhamaanteed wax qorayno anigu waxaan kaaga duwanahay gacantaan qalinka ku qabsanayo haddii aan gacanta ka simanay anigu waxaan kaaga duwanahay fartayda haddii aad farta xataa aynu ka simannahay anigu waxaan kaaga duwanahay bogga aan jecelahay inaan wax ku qoro iyo qalinka aan jecelahay inaan wax ku qoro iyo midabka aan jecelahay inaan wax ku qoro marka waxa labaadeen jecelahay in la igu xasuustaa waxa weeyaan inaan anigu aniga is ahaa oo aanan cid kale noqon cid kale isku dayin in aniga la xasuusto oo in la igu xasuusto inaanan magaranaysay ahayn harka qof kale ah anigu aan shakhsiyadayda ahaa ba jawaabta labaad jawaabta saddexaad ee doonaya barnaamijkan ku soo gabagabeeya waxa weeyaan waxaan jecelahay in la igu xasuusto inaan ahaa qof milxiya oo malabeeya oo ma garanaysaa macaaneeya xiriirka ka dhexeeya dadka uu la nool yahay ehel baan la noolahay diigna walaaleeyo diigna mideeyo dad baan la asxaabahay ma garanaysaa dookhuna mideeyo cid baa xaasii noqonaysa mustaqbalka oo dookhuna midaynayo cid baa allaahuma sali calaa maxamedey jaar aanu nahay oo waayuhudeenna mideeyey oo waayuhu jaar naga dhigay dhammaan inahaasoo dhan dadyowgaasoo dhan waxaan jecelahay inay igu xasuustaan ama laygu xasuusto inaan wixii annaga naga dhexeeyey xoojiyey wixii annaga naga dhexeeyey kalgacayl ku beeray wixii annaga naga dhexeeyey niyadsamaan calool fayoobi iyo uurxaadnaan ku beeray ayaan jecelahay in laygu xasuusto waxaa laga yaabaa adiguna jawaabo gaaraad leeday jawaabo gaaraad seeta maxaad jeceshay in lagugu xasuusto inahan maxaad ku soo biirin karaysaa maxaad ka bedeli karaysaa waa inoo barnaamijkan barnaamijka xiga iyo anigoo rajaynaya inaad su-aasha ka fikirtay in badan oo mar iyo laba iyo saddexba leh aad iyo aad baad u mahadsantahay